محكمة جوبل كاسناج أيها حكومة كلا دوان كوريدي أفرنين قري إيا قاري حاجية دو لغو سو قبتي من دوريا خمريقا إيا غو سو قلين إيا مقالة دا عيل فوين هالكاسو عيدا مدى بوليس كو سو قد بيين مقالة دا عير قابو فردي مانتا محكمة جوبل كاسناج يالتاي أيا واحا هالكاسي حكومة دا لغو ريدي إيا دي سنايا شاسي كي يريي أقو دوميا محكمة جوبل كاسناج موسى دول ياري محكمة جوبل كاسناج قيبتي دا دعوة دا عقابتك وحي سو صارت حكم كان كو دنبيل جامع محمود عيسى إنا فاضمو سعيد صدن يشنشر أه أهانا قنع صديه خمرق لها إيا دنبيل عثمان عيسى حسن إنا آمنا يوسف لبي اللبه تنشر أه أهانا وديه مسؤولكي إيا كرايه قاريق الشحنة دا قمرق أه سيدي وحي كحو كنتي مكيبة أفر سنة أو حرق عقابات أه إيا أفر مليان أو قناح العقاد أه سومالي لان شلين لبا دنبيل محمد حسن يوسف إنا عاشا محمد صدن يشنشر أه او اها دل مريه خمرق دل كتمريد سومالي لان ممنوع كأه يا دينة اسلام كنا اينا غرابتاي كوريا كاناي بو هودل الى اي عيلف وين حسا يشاءان اهين حسا يشاءان اساقو سيدان غمرق وحي كوحو كنتاي حال سانو او حارق عقابات اه يا افر مليان او قناح العقادة صدح قاريق اللقو قبتاي غمرق اي نو عيسو يهي حاتيات لمبر كيدونا يهي حال ساقال ساقال تضوب الشان سومالي لان لمبر وحي كوحو كنتاي قناح العقاد dan boqolkiiba shan qiimaha gaariga afar qoriga noociisu yahay AK47 andalab iyo rasaastiisa waa hanti dawladeed waxaana la wareegay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa waras shan maxkamaddu waxay amraysaa in si degdeg ah oo ka bilaabanta marka xukunkan ku dhawaaqistiisu dhamaato in la burburiyo la baabiyo kadibna dab la qabatsiyo dhammaan shixnada qamriga ah ee ka kooban 164 walxood iyadoo lagu fulinayo meel fagaara ah rafaan baa u furan dhinaci aan ku qancin waxa iyaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag ku xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka taliyaha qaybta booliska iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fulay Ilaahay baa mahadle inoo suura galiyay khamrigan faraha badan in la soo qabto oo maanta in halkan ku burburinayno aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidamada booliska ee soo qabtay ee ku hawshooday ee ka soo qabtay ayal fuuneeriyadiisa ka waan toobaan oo xaraanta iska daayaan waxa laali waxa taray Soomaali waan qoomaan yaan imka kuwi lagu soo qabtay maanta waan xiran yihiin xariiq munaasiba oo sharciga waafaqsan oo lagu xukumay lagu fulinaya gubistiisa iyo burburintiisa khamri dhan 160 xabo oo ku jira caagado iyo magarnasha quraarado khamriga waxa lagu soo qabtay saddexdeedaysana waxaan ku eedeynay xeerka xeer lambar 22/2002 qodobkiisa 4 qamrigaas oo ay ka ganacsanayeen eedaysanayaashii halkan waxaan ku gubeynaa 200 oo litir oo qamriya daray jimbaleerada qamrigan hagaay Itoobiya ka yimiday waxaan heegan u nahay waxa horteen la yaalay qamriga ee biinaya aan amaan soo jeedinaya ciidankii booliska ahaa ee soo qabtay khabrigan mukhaadaraadka ah laaliyaha iyo labada gudoomiye maxkamadda rafaanka iyo gobolku ee la soo magacaabay cadaaladdu way isbedeshay waxaan leeyahay jazaakumullahu khayr ee mujrimiinta ee caadeystay in dadka suneeyaan oo mukhaadaraadka ay maalul bakeeraan waxaan leenahay ka taxadir gabagabadiina waxaa halkaasii lagu gubay isla markaasina lagu burburiyay maandooriya khamriga oo gaaraya ku dhawaad 200 litir Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar magaalada Ceergaabo